كان waxaan rabaa inaan ku gudbiyo fariin ku aado dadka soo mara meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cudurkan cusub oo la yidhaah coronavirus. Ilaahay ha mirada dadka dhammaanteenba. Kaliya in dadaal fiican la sameeyo. Waxaan ugu muhiimsan laba shay. Mid waa kow, in la isku dayo marka hore salaanta in la joojiyo gacanta oo dadku salaanta islaamka isku salaamaan. مسافة فعلا أي كلا فلسطين أي سنة وسط إسكي جديد تاسو قضاء رحنا تساعدا وقت كينا تدك سوامالي دو آد وحي أجعلين قعنا أسكو سلاما رنتينا رحنا تاس عافي ما دهانا نيسن فعلا نحوق سوا بحدي قال هان هل لغان أبقى ومرايو عذر كان آد كأفافة كورونا فيروس بلا إن الجوجيو سببت عن أولي هان بحي تايمة داما مؤسسة caafimaadka ee dalkan ka jirta aysan awood u lahayn inay qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kasta oo keeni kara labo taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabtay idana aad in la iska ilaaliyo midda saddexaad oo ugu muhiimsan waa dhaqashada gacma dhaqashada oo la joogtay mar walba waa waxaan heli karaa suuragala saddexdaas shay oo samayn karno in si fiican gacmaha loo dhaqo xili kasta xoogaa yar markaa joogtaba inaad dhaqdin waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid dhiigii waa haysanaa saabuunka waa heli karnaa waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jermiska jira ayagana haddii aad heli karto waa kasii fiican laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdo kadibna aada iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu viruskaas gaaray ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan waxaan u maraynaa wasaaradda caafimaadka ilaa halkuf inay sheegeen maanta taas ayaa laftigeeda u baahan inaan xadirkeena muujino waa wax aad iyo aad u fudud aan samayn karno ilmaha in lagu barbaariyo dadka waaweyn iyo dadku anunba inay sameeyaan in gacmaha la dhaqdo waa waxaan kari karno waa wax mataqaanaa nadaafadeena kor u qaada iyo caafimaadkeena alwaqaayatu khayru min alcilaaj daawada ama inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inaad marka horeba aad isku dadaashid cudurradan marka annaga ilaahan aaminsannahay haddana dadaalka waana la faray cudurka dhammaanteen baa ilaa naga koriyo daacuunka la ilaah waxaa la isfaray haddii uu yimaado qofku meesha uu joogo inuusan ka tegay marka cudurkan xagga filidda wuxuu u egyahay cudurka daacuunka marka inaan kula dhaqano sidaasoo kale oo aan ku dadaalno inaan gacmihii la dhaqno salaantana la joojiyo oo afka layska salaamo ajirkeeday leedahay afka haddaa ma qof ka salaantid oo kugu filan tahay iyo gacmaha laga ilaaliyo meelaha jaranjarooyinka oo la qabsado iyo meelaha dadku ay wada qabtaan oo matalan haddii aan rabo albaabka inaan furo waxaan samayn karaa inaan sidaas u furo kanaas aan isticmaali karaa kadibna horaan tuuli karaa aada wanaagsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.